kulan si wanaagsan oo waxaan umadda soomaaliyeed meel kasta oo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada. Waa barnaamij kale oo xiiso badan oo waqti iyo lacag labadaba idiin badbaadinaya si aad danihiina kale ee muhiimka u qabsataan. Muxuu barnaamijkan waxa uu daaran yahay? Goor dhow ayaa idinka ka dhici doona haddii allah awoodda la yiraahdo, balse ma tahay qof qurbaha jooga ama dalkii dabadiisa jooga oo markaas dadkii gudaha joogay xusoo lacag u dira hooyada, aabaha, adeerka, iyo gacal iyo xigaalo weliba dad waxaa jira si joogta u dira. Dabadeedna waxaa jirta inta badan inay dhacdo dadku soomaalida inay kiyu u galaan xafiis xawaaladeed. Xafiiskaas markuu qofku kiyugu u galo, waqti baa ku socda. Kiyugu intuu qaadanayo ma oga, waxaa laga yaabaa 3-4-5 qof inay ka horeyso. Qof kastana waxaa laga yaabaa 2-3 meelood inuu lacag u dirayo. Meeshu ugu soo talagalay inuu saac halkaas qofkaas joogo ama 10 daqiiqo baa ku noqota 5-4 daqiiqo iyo saacad iyo weliba wax ka badan. Arrimahaas dad soomaaliyeed ayaa in badan isha ku hayay sidii wax looga bedeli lahaa ummadda soomaalida, waqtiga loogu beeqaamin lahaa, dhaqaalena loogu seefgarayn lahaa. Sidaa awgeed ayaan caawa waxaa barnaamijkan kusoo marti qaaday shirkad iyadu guntiga u xiratay kama hedan aan la gashan karanin. Waa shirkadda Bayquick. Waxay xarumo ku leedahay magaalada London, dalka Australia, iyo weliba Imaaraadka. waxaanu wax ka wareysanaynaa shirkadan sida wax u qabato iyo adeegyada kala duwan ee qabato iyo weliba waxay kaga duwan tahay shirkadaha iyo xawaaradaha soomaaliyeed ee traditionalka ee kiyuga loo galo. Mararka qaarkood barking helin maysid gaariga adeegatid, mararka qaarkoodna sacbaaba qoobka ku hayo saacada badan ma haysatid. Ka waraado gurigaaga jooga, xafiiskaaga jooga, adigoo tareen saaran ama baagga fadhiya taleefonkaaga intaa la soo baxdid, aad ehel iyo qaraaba halkaa ka xustid. Si aanu wax uga ogaano adeegaas casriga oo caalamiga ayaan barnaamijkan waxaa kusoo marti qaaday mudane Siciid Maxamed Samantar, oo isagu ah dadka hormuudka xawaaladanka ah ee ku dadaalaya habeenii maalin dadka soomaaliyeed inay u fidiyaan adeegyadan kala duwan iyo siday ula shaqayn lahaayeen ummadda soomaaliyeedba. Agaasimo waa kusoo dhaweynayaa mudane, marka hore may maqasha? Waa ku maqlaa Cabdixaafid, aad baan kuu salaamayaa. Wa hagaag, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaana kaaga mahadcelinaya adiga tiimkaaga inaad la jaan qaadaysaan dunida casriga ee cashless society la yiraahdo, ee markaa iyagu lacagtii gacanta lagu qaadi jiray oo mararka qaarkood amnigaagu halis ku geli lahaa aad ka joojiseen ummaddii idinkoo isticmaalaya inaad online wixii ku bixisaan. Dadka badankoodu waxay haystaan kaarar bangi bay wada haystaan, waqti fara badan baad u beeqaamanaysaan, adeegu furan baan idin baad faraha ku haysaan. Bal soo dhawow, shirkadiinu maxay qabataa, seesa u shaqaysa? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Cabdixafiid iyo dhammaan dadweynaha soomaaliyeed ee na daawanaya ama na maqlayaba waa idin salaamayaa. Shirkadeenna waxaa magaceeda la yiraahdaa Bayquick Financial Services, laakiin waxaa laiskaga soo gaabiyaa Bayquick. Waxaa aasaasay ganacsata soomaaliyeed oo qurbaha joogta oo in badan kasoo shaqayn jiray majaalka xawaaladaha. Markii ay arkeen in qaabkan hadda loo shaqeeyo oo kaashka iyo xafiisada ah laga wareegayo oo dunidii ay u wareegayso dhinaca digitalka ama waxaan kaashba ahayn oo nambaro in laysku wareejiyo, marka 2019 ayaan fakarkeeda bilownay. Kadibna waxaanu shaqo bilownay bishii 3-aad ee sanadkii dhammaaday 2020. Marka waa shirkad xawaaladeed, moodalka businesskeeduna uu yahay online money transfer, oo sidaa uu Cabdixaafidba uu ku sheegay horudhici, kuu sahlaysa adigoo goobtaada jooga ama gurigaaga ha ahaato ama gaarigaaga dhexdiisa ama bas dhexdiis ama meelaad kafee ka cabbayso, inaad qaraabadaada aad lacag u dirsatid waqtigay rabto iyo goobtii rabtaba ha noqotee. Waa gartay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mudane. Arrintaas dabcan hadda dunida waxaa ka jira saad ogtihiinba coronavirus baa ka jira, isku socodkii baa yaraaday, qof walba naftiisa u baqayaa. Waxa weeye dhufays buu ku jira isagoo alla tala saaranaya, oo wax lagu farxa xaqiiqatan adoo gurigaaga jooga oo naftaadii iyo ehelkaagii aan halis gelinin inaad gurigaaga dhexdiisa ka dirsan kartid xawaaladii iyo meelaha kale oo aad ku sugan tahayba. Waa hagaag, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, waxaan jeclahay
بل واحد كده دوينتي الحوار ده كله تراديشنال كا يقوى كله يقول لفتيجود رجع بين يصير على كله أشخاص يعني وما حي ما دام هذا حولي حق بدل كسرعتهم ويان دم عبد الحافظ طبعا ما تصنت هاي وحيالا أوجد وأنها حوالا دي هر اللي يقاني قفك كوكاليف في إنه باور كيس السوق أو أما بابليك ترانسبورت يسرع وحوي هر كلامبر وان وما بهني إن أسوأ سفرتي هذا غوري جاگا جوجا أما غاري جاگا سيدا هربا وش يعني بعد درسنا كرت على العقدة العقدة السوق أدي وما بهني إن العقدة بنكي جاگا كوجو جرتاي أو كار كاگا أيات مرسنا إسا والعقد كدر سنة إسا لينعي كلانا والعقد لقبي حين يسيد الصومالي وكل دم تصال أسوقاتنا العقد أيضا وقف كي أودي رئيسي قرابة هذا موبايل كيس أي أقول عيسى أسوق مشهور هبا وجوه حوالا دم وقت ماله وحافز كي وحال حري وحري وهذا ما أدي كرماله وهمين ملها وقت على وقت كذا ربطات در سنة كرتا qofkii ay u socon lacagtu ay gaareysana asna sidoo kale ameenkii asagoo hurdo ayuu lacagtiisa inta moobaalka ugu soo dhacdo subaxiin uu ku adeeganaya marka waxa weeye waxa laga yaabaa 10 daqiiqo gudahood inaanta la dhan lacag ka dirto laga qaato Muqdisho waqartay waxa jecelahay inay dadweynaha Soomaaliya xusuusiyo ka waran adigoo aan xafiiska ka fikirin in la xiro أما وقتي وكارده ودقدق وسمك وجرنين ودكتور عاور تنا كلوب إنت على السحر أنا أدري كيف تفيدك صبح طبعا كنا أدري كيف تين أفر إلى تنك الساعة وأذيك شو كوفرني هاي وحكى له كدر بقول ياي أذيك إن هذا هو أفر تنك الساعة استعمالك استوى العقد أدري كيف توه حكدر أن دتك لو جرينا أفر تنك الساعة هنا يعني هذا هو رجع هذا جيف هذا مش عايز كوجلا يجيب هذا الكسول عيسى أدونك الله سهلي على من الإنسان ما لم يعلم بقول ياي إلهي سبحانه وتعالى يا سهلي إيه الشركة دان دذلك إيو هرمان كسمين يسبرش هذا سوبر دين وديكتو هدي أنا كسر عنه وحنجعله أنا اللي من كتابتين عن وحي يدي بقول قضاء أه حفيز العقل قد يرى مريه دين سر حوالها قارك وذاك الكي يقول أقرب مركا أونلاين بوقف كتجي أو العقل يقدر سنة يا بالبروسس كاس إن عالسكورة تيجا هي كاركا يجينا عن هالكاميريو هي أما نذي إذا إن جوسال واردين سبلا رتا رتا هي رتا تابو. إيه وبعدين تعبد حفيد قف كمرك وقارة سو حسمين يا أب كان أيو لسه دقة يا أدو هايستو لابتوب ومعقول إنه لسه دقة أدي سيد لو بدن يا موبايل أو هايستو أما هذا آيفون أما هذا نوعية سامسونج كأو أندرويد كسوفتوير كوشقية أب ستور كتجي يا أب كانوا لسه دجي يا وإس ريجستر كرينا يا مجي عيسي يا إيميل كيسي يا أدرس كيسي أو ودن كأوجوجا أيو قرية كدي بنوحو سيستم كجلينا يا أما أبلود كسمينا يا أي دي جيسا أنت بدن أي دي دل أقبله وحوي أما درايفن لايسنسي أما باسبور أما ودمدا قاركودو ناشنال أي دي له intaas markuu galiyo kadibna xafiisadeena xafiiska qaanuunka u qaabilsan ayaa jeeg gareen ku sameynaya wax walba markii la eego qofkaas waa la approve gareenaya hadii dokumentigiisa iyo addresskiisa iyo wax walba ay saxsan yihiin muddo 30 daqiiqo ama ugu badan hal saaca waqtiyada la kala duwan yahay Australia iyo Europe iyo ayaa qaadanaysa kadib markii qofka la ogolaado email ba u dhacaya oo leeyahay registration kaagi waa la ogolaaday lacag waa dirsan karta markaas ayuu lacag dirsanaya dhamaan dhaatooyinkaas qofka aan ka haynana oo addresskiisa iyo information kiisa ahna waxay ku jiraan serverro ay controlaan dawladaha aan ka dhex shaqeyno oo secure ah waxana lagu hayaa meelaha dhaatooyinka wadan walba ay dawladdu ku xafida lagu hayaa marka sidaas uu process ku noqonayaa waxaan moodayaa sida hadda uu qixday aan sida bangiyada caalamku shaqeeyaan inaad u shaqeynaysaan oo dunidan hormartay la jaan qaadaysaan dabcan arrin maanta idin ku dhalatay ee shalay ma ahan adigu dhowr ilaa 10 sano ayaa khibrad waxaan u leedahay sidaan xogtu ku hayo adeeg noocaas oo kala bulshada Soomaaliyeed inay hesho technology la jaan qaadaysa horumarka dunida ka jira qaybta weynka lacag fara badan oo dirta
wax badan buu u sahlayaa, ma la oran karaynin, ayagoo danahoodii iyo guryahoodii joogay xoolahoodii. Haa, wax badan buu runtii u sahlayaa. Oo xataa qofka waxaan rabnaa fakarkii ahaa qofku imisa US dollar baan dirayaa isagoo ama UK jooga ama Australia jooga oo lacagta uu haysta ama ay pound tahay ama ay Australian dollar ay tahay ama ay euro tahay, inuu ka guuro waxa u fudaanaysa qofku wuxuu gelinayaa anigu 100 pound baan dirayaa ama 100 euro baan dirayaa ama 150 Australian aan dirayaa, kadibna waddanka lacagta u socoto hadday Kenya tahay hadday Soomaaliya tahay ayadiiba automatically isku bedelaysa oo lacagtii waddanka laga qaadanayay arkaya. Marka xataa qofkii uma baahna inuu intuu xawilaad waxa uu yiraahdo 100 dollar maanta meeqay u dhigantaa, systemka ayaa u sahlaya oo markiiba u turjumaya arintaana. Sidaad sheegtay, maadaama adduunku u guurayo digital, aana khibrad u lahayn xawaaladaha majaalkeeda, waqtigaas ayay fakarka nagu dhalatay inaan ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iideyno meesha adduunku u guurayo, aan ula guurno fiildigii aan khibradda u lahayn aan ka shaqaynaynay, annaguna business ahaan aan ka faa'iideysano. Waa gartay Madana Saciid, waa gartay waxyaalaha kale oo muhiimadda gaarka leh ee dadku ay aad iyo aad isha ugu hayaan. Safar sarifka lacagaha ka mid a, maalin walba waa iskuul leh baa layidhahdaa, maalin walba cashar baa baranaysaa. Arrintan in lacagtii si automatica systemkiinu u turjumayo oo sida hadda xawaaladaha markaa tagtay oo kale meeqaa diraysaa baa lagu leeyahay, 500 dollar, markaasna waxaad isweydiinaysaa dollarku meeshuu marayo si aad u ogaatid waxaad wadatid iyo waxaad diraysid ay iskula hadaan. Idinku arrintan waa ka duwantihiin oo online adigoo gurigaagii joogaad kusoo tashanaysaa xaqiiqatan inta aad diraysid, maadaama aad ogtahay xaqiiqatan dollarku intuu maraya maalinta ku soco. Haa, anagu waxaan dadka u fududeynay inuu qofku lacagtii waddanka uu isticmaalayay oo euroga ahayd ama pound-ka ahayd ama Australian dollar-ka ahayd uu isku dayo inuu diro 200 Australian ama 200 pound-a, kadibna hadday Soomaaliya u socotana islamarkii systemku wuxuu u soo saarayaa maaragtay inta uu qofkiisa u qaadanayo. Meel walbana waxaan ku xirannahay, waddan walba wuxuu leeyahay meel lacagta waddanka iyo US dollar-ka maaragtay exchange-gooda isku bedesha, marka si automatically meelahaas ugu xiran yahay oo laga soo qaadanayaa sarifka inta uu yahay. Marka inaad ku wareegtid US dollar meeqaad diraysaa iyo uma baahnid. Waxaan u maleynayaa macaamiisha iyo dadka macaamiisha idina ah wayba ogyihiin, kuwo kale oo fara badan kusoo biiri doona laftigoodu in ay maaragtay arrintaas iyo arrimaha kale ee baaqaaminta waqtiga iyo hawl fududayntan iyo adeegan aad fududayseen ilaah baa wax fududeeye ay u riyaaqi doonaan. Waxagaag macaamiilka hadda haysataan marka laga soo tago kuwa kale muuqaalkan uu gaari doono maalinta hadii ilaah yiraahdo iyo maalmaha soo socda, maxaad ugu baaqaysaa oo isleedahay inay ogaadaan ayay mudan yihiin hawshaad haysaan awgeed? Waxaan u baahanahay horta hadda waxaanu ka shaqaynaa oo lacagaha ka soo dirnaa Australia iyo Europe, waxaanan ka bixinaa Africa iyo Asia iyo North America ayaan ka bixinaa. Mustaqbalka dhowna waxaan jecelnahay inaan America aan ka bilowno haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan ugu baaqayaa macaamiisha maaragtay inay adeeggaas loo fududeeyay oo adoo goobtaada iyo goobtaada shaqo ama gurigaaga ama xafiiskaaga jooga in ay ka faa'iideystaan maaragtay oo wax walbana u fududeynaya. Tusaalooyinka na soo maray waxaa ka mid a Cabdixafiidow, in qof ka adeeganaya dukaan ku yaalla Soomaaliya ay markuu imaado meeshii counterka oo lacagta ka bixinayay ay lacagtii ka go'do oo ay ka yaraato la yiraahdo badeecadda aad soo qaadatay 30 dollar baa kaa dhiman inta uu yiri markaa uu haystay, oo islamarkii intuu WhatsApp kula hadlay qaraabadiisii oo joogta waddamadaasaan ka shaqeyna qof ka mida uu yiri saasaa igu dhacday dukaankaasaan jooga 30 dollar baa iga dhiman, oo islamarkii asagoo meeshiisii jooga kiyugii counterka ku jira loo soo diray oo uu lacagtii bixiyey oo sidaa maaragtay adeega sidaa u fudud inay ka faa'iideystaan ayaan dadweynaha macaamiisha noo ay sharafta le ugu baaqaya.
وحقاك واحد موجه وركه وانه سيده اظنك تي وعد يهي ان تصالفي على يد حقيقه بحسين وقفكو اسقو ان هدي واخ ككلا جو انا ما وحي وكسو تلا غلي واخ كبدن اي كدشان اما اي كيرادان اهل يا قراوه يد وعي سماش على دو تاغن عيال لو دبريا باور با سو راعي اي ترين با سو راعي اي ساعدي بربي قادنسا اي وقت لو ما وا لا تغي بو كلي اي سعيد سعيد وحان كلو جعلحي ان inaan wax ka weydiiyo aan si xawli ah aad iminka aan u balaaranaysan aan Mareykanka aan inaad ka bilowdaan ba jaceeshiin dhawaan Mareykanka Soomaali fara badan ba degan ee Soomaalidaas waa dad shaqeeyo waxa la yiraahdo sida Yurubto kala maahan Mareykanka dadku aad bay u shaqeeyaan maslaadahay aday hala nimanka dhalinyarada chaaga wada haday hala gabdhaha nurse-ka kuwa dhaqaatiirta kuwa looyarada kuwa macallimiinta iyo kuwa kalaba ertaga sida wada ama hawlaha kale ka shaqeeya dawladda Ingiriiska Mareykanka oo shaqeeya inay maaragtay maadaama ay dad shaqo badan ay yihiin arintaano ay ayaga laftigooda waqti fara badan u badbaadinaysa hadii la yiraahdo haa Cabdi Xafiid waa sidaan ku sheegay waqti badan bay u badbaadinaysaayo waliba waqtiyadan oo cudurkan oo koronaha uu jiro iyo wad garanaysa Mareykanka gobolada kamida in baraf uu ka dhaco oo aan waqtiyada qaar kood la bixi karin marka waxa soo dhan ayay ku badbaadinaysa adeegani oo waqtiba kama qaadanayo adoo shaqadaadi jooga waqtiga aad kafeega cabaysa dirsan karta adoo jaamacadaada jooga waqtiga aad bareeg galeeda dirsanaysa marka waxaanu xoogga u saarnay Mareykanka inaan dhawaan ka shaqo bilowno waxa weeye gaar ahaan gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay inaan anakuna aan ka faa'iideysano dadweynaha Soomaaliyeed oo aan jecelnahay inaan u faa'iideyno waa gartay saaxib waxa la ilaahdaa win-win situation shirkadu way faa'iideysaayo adeeggeedii baa la isticmaalayaa shakhsiguna waxa uu gurigiisa isagoo jooga waqtigiisa iyo dhaqaalihiisa u baaqanayaan hawshii uu ugu talagalay maalinta inuu fuliyo ahli iyo qaraabada Xuseena waxa uu meeshii isagoo jooga ayuu Xuseena xaqiiqatan waa wax lagu faano Soomaalidu waa dad adaptable ah wax walba oo cusub markii uu degdeg ula qabsada gaar ahaan waxyaalahan wanaagii horumarka ah ee waqtiga oo waxa weeyaan waqtigu ka sayf baa ilaadaayo haddii aad adigu jiraan asaga kurka ka jaraya aad ka faa'iideysan 3 daqiiqo 2 daqiiqo gudahood aad hooyo joogta aan baydhaba lacag ugu jirtid mid hargeysa joogto ugu jirtid aabahaayo boorama jooga lacag ugu jirtid ama galmudug jooga xaqiiqatan wax lagu farxo ama dunida dafeeda kala duwanba aan sidoo aan Soomaaliyo kaliya lacagti dabcan uma dareysaan Soomaali fara badan ayaa dalka Kenya ku joogta xafiis marihidiin dadku ay IQ u galaano waxyaalaha unique aad uga duwan tiin xawaalada aan horey u naqaanay ayaa ka mid tihiin ka duwan in IQ xawaalad loo galo dadkii waqtiga loo beeqamiyo Kenya Soomaali fara badan baa degan adeeg gaar ma gaarsiisay iyaga haa dadka Soomaalida ee Kenya jooga waxay la mid yihiin dadweynaha Kenyaanka ee meesha ku dhaqan oo qof walba wuxuu haystaa mobile wallet kaas M-Pesa da la yiraahdo sida Soomaaliya markii la joogo qof walba uu u haysto adeega mobile wallet ka gobolada kala duwan ee Soomaaliya ka jira marka marmar qofki yiraahdo anuu cash dollar aan u baahanahay waxa jira shirkado Soomaaliyeed oo aan heshiis kula jirno oo cash ka naga bixiya laakiin 99% ee dadka lacagta soo diraya ayaa wuxuu jecel yihiin inay dadkooda lacagta ku gaarsiiyaan mobile-ka marka sidaas aan mobile-ka loogu shubaa waa kartay su'aashaas waa fiican dabcan uga jawaabtay khair Allah ku siiyo aan gabagabadii gunaanadkii daawadayaal waxaad isleedihiin xaggee shirkadda lagala xiriiraa macluumaadkoodu waa maxay sidee loo xiriiraa halka hoose wax ku yaala aad arkaysaan imminkeed in muuqdo waa macluumaadkii oo dhameystiran ee shirkadda indhaha ku soo arag go'aan qaado ka faa'iideysan waqtigaaga lagu beeqamiyo lacagna lagu baajiyo maxaan u jeedaa lacag lagu baajiyo markaad xawaalad aadaysid waa inaad baabuur raacdid ama lugaysid oo aad tagtid waqti iyo lacag baa kugu socda waxaas oo dhan baa lagu badbaadinayaa adigoo lagu adeegayo adeeg hufan iyo ammaan wanaagsan gabagabadii maxaad oran lahayd Siciidow 10 seconds waxaan ku soo koobi lahayd Cabdi Xafiid Oomar Santa gabagabadii waxaan dhigi lahaa dadweynaha Soomaaliyeed ee macaamiisha noo ah iyo kuwa hadda nagu soo biiri doonaba inay adeegeena ay ka faa'iideystaan runtii maba ahanba inaan transportigii la raacayay iyo batroolkii baabuurka aad qaadanaysa kaliya aan
دتك أوبقى مني حتى مارك خدمة أهان وحنرجيني نحن حوالدي هو وجري أنك رقيسنا هاي مركا ددوينا وحنلي له نصاب بغضة أديك نكفى إيديستا وحي فيدباك أو أتنسيسانا إيميل داس يو تلفون داس ودمر أديوكتان نوغو صدرة وأنا يدين مهد علينيا وأهلاك جاوديال برنامج كاروها برنامج هذا قرأسي أنا مقوطة لقلن شانل كان عبد الحفين محمود جامع كوكرا وفربضان بانو يسو بريقنا لكن حوالا جان باي كويك حقيقة وحا موغطة إنه يدوني سحتا إنه قلبي إنه حانا تنجيب كينا لدين لقالا يسو محايا لوحي بذن لين حوالا ذا كلا حتى إنا عاخد مدى أما العاكت يلا غيقا هذا مرك حوالا ذا الدريو وانو كرد منا حانو مالين دورا ميل والبال جوكتان إنه تكفى إلي سنتون تاريان رجين دورا هالجي لا إله ذو العاكت هنا لقرد منا أذيك هنا رفض ذي قريه هنا نقو جوكنا حدنا وقت بدن يكيو يسونا قبحن حيالتها قف والبول عقد الووقي هاي مرك قارك ذي باتذي رماس ليهين وقم هذا علينا يا سعيد يا الأمان تيم كيسو يسخدوبا بيكو ويك حوارد اللي راهذا وما تنتين انت سعيان جعلنا بسو كوبو فضلا وحي معلومات خاصة يا مركا لينكو سو قرنبادو جدا كفايدي است اديكاس عصرغا انت اسا يانو كسو غوغويننا وريع عبد الفتاح علي شروع يا برنامج كان انفر سمي اذن سو ساري انا وعبد الحفيظ محمود جامعه اذن سعودسيني هذه هاد بالماسنتين